oo amadan baaba'aya loo gurmado oo xoolahan dhamaanaya biyay u dhamaanayaan hal booyad oo biyo ah oo intaasoo noolaa ilaahay ku badbaadiyay adiga wax weyn kula ma aha jeebkaagana ka dareemi maysid ilaahay agtiisana wax weyn bay ka tahay oo fiirsada nabigeenu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh haweenay zaaniyad ah oo dumarka jidkooda ka ganacsada ah waa faaxisha waa dambi aad u foolxun waa wax ilaahay aad uga fog tabaaraka wa tacaala dumarka waxaasi sameeya mid ka mid ah ayaa maalmaha ka mid ah waxay aragtay ay oo man oo carabka la laadinaya oo hiraya oo ceel korkiisa dacda iyo biyaha ceelka hareerihiisa ku daatay qoyaankaasi rayskaas uu cunaya naf baa haysa waa oo maya markay aragtay bay intay ceelkii gashay oo ay biyo u soo dartay bay eygii oo mana waraabisay yaa waa haweenay zaaniyad ah ilaahay tabaaraka wa tacaala falka ay samaysay waa uga shukriyay waa ka abaalmariyay waa ugu dambi dhaafay wixii zina iyo qashin ay samaynaysay noolahaasi waa noolehe waa ay bay noolaysay markaasaa ilaahay tabaaraka wa tacaala uga shukriyay iyaduna waa haweenay zaaniyada maxaad u malaynaysaa haddaad xoolo noolo kaloo muxtaram oo ixtiraam leh aad noolayso oo biyo aad siiso aadamihii ku noolaa haddaad noolayso ood sabab u noqoto inay noolaadaan oo halaag ka badbaadaan waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica hal naf a badbaadadee ruuxii sabab u noqda wuxuu la mid yahay ruux dadkoo dhan badbaadiyey buu la mid yahay sidaas daraaddeed ummaday waa inaan iskaashanno waa in dhibaatooyinkan laga jawaabo waa in ummadda loo gurmado waa in nin walba meeshuu wax gaadhsiin kara la gaadhsiiyo ilaahayna loo noqdo tabaaraka wa tacaala masaa'ibtanna ilaahay ummadda ha ka qaado oo roob degdeg iyo naxariis allah ha siiyo